wasiirka gaashaandhigga dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta maamul goboleedka Jubbaland waxaana garoonka diyaaradaha si diiran ugu soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland salaan iyo soo dhaweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo gudbiyay xerada jaamacadda magaalada Kismaayo halkaas oo fariisin u ah cutubyo ka tirsan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya markii ay wasiirka iyo wafdigiisa halkaasi gaareen ayaa waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya intaasi kadib ayaa waxa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada federaalka ee Soomaaliya qaybtooda gobolada Jubbooyinka Ismaaciil Saxardiid waxaana hadaladiisii kamid ahaa mudane wasiir ku soo dhawow iyagoo u diyaara waajibaad kasta oo dalkooda la siiyo meel kasta oo dalkooda looga diro iyo shaqo kastaba iyagoo tababar qaatay noocyada kala duwan oo ciidamada tababarkiisa sida salaamaha gaardiga dabridka cadawga sida loo dilo traininka tacticada iyagoo tababarada kala duwan qaatay oo ay tababareen ciidamadan nala jooga African Union marka horna ciidamada KDF Kenya ay tababareen kadibna muddo dheer ciidamada Ethiopia ay tababareen tababarro kala duwan ay qaateen ciidanka oo ka kooban rag iyo dumar waxay diyaar u yihiin howl kasta oo loo diro ku soo dhawow mudane wasiirka gaashaandhigga dawladda federaalka ee Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay ayaa ciidamada waxa uu kula dardaarmay in dalkooda dadkooda iyo diintooda ay u shaqeeyaan isla markaasina wasiirka ayaa waxa uu ciidamada ku amaanay shaqooyinka adag ee ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan iyo dalkoodaba waxaan halkaan saaka u nimid nasiib wanaag inaan aragno ciidanka halkaan jooga oo ka tirsan qaybta 43aad oo runtii aad iyo aad mataqaana u farxad gelinaysa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida guud ahaan sida mataqaana halkaan ay muddo ugu jireen tababarna ay ugu qaateen tababarkiina uu yahay gabagabo lana xiri doono haddii aan leedmo dalka dhisidiisa intii difaaciisaba adinka muxuu ahaa u jooga haddii difaaca iyo dhisida dalka aad u maleynaysaan dad kale inay inii dhisaan ama dad kale inay inii difaacaan adinkoo dhalinyaradii ah arrintaas waxaan u maleynayaa arrin fiican ama fikrad fiican inay ahayn in dalkaaga dad kale wakiilkaaga noqdo difaaciisa waa lagu kaalmayn karaa marar badanna waa ila arrintaas waana lagu tababari karaa laakiin dalkaaga difaaciisa iyo nabadgelyadiisa adigaa mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad dhisto inaad mataqaanaa difaacdo inaad dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan markay dhib timaado aad u gurmataan ama mid ammaan ha noqoto ama mid waxyaabaha dabiiciga ama arrimaha dabiiciga oo yimaada oo dhaca ka hortagiisa ama ka kaalmayntiisa intaas oo dhan baad adinka la inii diyaarinaya Cabdullaahi Cabdi Cali Rubaanyare telefishinka caalamiga waa bari magaalada Kismaayo.